بعد السلام آد أيان وفرح سنة هاي سو دوين تقييم بدن وآد كوب بلارن ودول النمدا يوانا جو كم وغضه يوال الجعيل ك حقيقة دوا ورح الإله بدونين سو دوين تي كد عضي قبل كبنادر آد نص ميسان وعلى هذه آد دوما سنتهين إلى هنا إن كابال مريو وانا جي مارك تيا دول النمدا آد مجسان سيداد ودوكسون تيم با دول قبل كيرش بيلا دورشدي دي لبات مدة على باب بلاد أمين على جوجا طرشة دا سوعي كود عادي سيد دجن إلهي مهديس هبا يرات يقف ونا دبكو جارين قيل أنا كييرين سنة بتقول ياهي كود عادي الله يانو يعني مهد علينا إنا جودهانا بلشة دولة قبلات كيرشة بالله إسكو دوبني دي دجن أنت أي موجين أي جنا وحلا وما سنتين آدم دوجو ما سنتين سيد الدولة داس مرلا بعض يجلسين ودجن أنت يوانا جو كجرو وكم ما سنتين أي الله هاي haba yaraate wax qeyla oo ka yeeray ma jirin sidaas wax dhib oo ka dhacana ma jirin ilaahay ayaa ma hadaas iska leh anaga waa safarka ugu horeeyay oo ku nimiday muqdisho waxaan u nimiday howlo shaqo muddadaas kooban ay jirtay hirshabeelon lixda ka casho dhameyn ilaahay wuxuu nagu guuleeyay colaada ka jiray degmada leh oo muddo 4 sano jiray inaan xalay si nabadgelyo aan ku soo gunaanadno xafladoodina aan dhigno walaalahaasuna way isu tanaasuleen waana uga mahadcelinayna xaqiiqda sabarka iyo tanaasulka ay muujiyeen ilaahay ayaan uga mahadcelinayna si nabadgelyo ayayna ku soo dhamaatay gogoshaas oo is afgarada waxayna ballan qaadeen inay nabadgelyo ku wada noolaadaan iyo walaal jacaylka iyo wixii ka dhaxay jiray inay deegaankaas kula noolaadaan ay ballan qaadeen annaguna hadii ilaahay raali ka noqdo inta dhama waa sii wadi doonaa sida wada ogsiin si wada ogtihiinba qorshaheena koobad anaga wuxuu yahay dadka umada ku nool dowlad goboleed Kirshabeelle cid kasta wax kala tabayso inaan dib u heshiisiin u fidin ayaa naga go'an gogoshaas 4 sano dhibaatadii taagnayd xalan soo gabagabeeyney kuwa kale qorsheyno ugu jiraan meel kasto ee khilaaf ka jiro kamida state kaasna insha Allah hadii la raali ka noqdo gogolaan dhigi doona dadka walaalaha si abnigooda horumarkood uga shaqeeyaan iyo kalsooni iyo isjaceel ku wada shaqeynayaan rajaynayna inaan gogola badan u dhigno hadii ilaahay raali ka noqdo qorsheynuna waa kaas waxaan rabnaa state kaas oo doorashada labaad uu galay cid kasta ee wax tabanayso haday tahay mid siyaasadeed iyo haday tahay mid bulsho intaba waa la fadhiisanayna tabashada ay qabaana waa ka qancinayna waliba si tanaasulad badan oo ku jiro ayaan ku qanci doonaa hadii ilaahay raali ka noqdo wa mar labaad iyo mar saddexaad waan ka mahadcelinayaa soo dhaweynta ballaaran ee aad aniga iyo wafdiga ila socda noo sameeyseen hadii ilaahay raali ka noqdo waa isku arki doonaa si guud si gaarana waa isu arki doonaa howlihii aan u nimidnay insha Allah Allah noo fududeeyo.